maxkamadda ciidamada qalab kasida ayaa maanta xukun dilo ku fulisay xidigle xooga dalka Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo si bareer u dilay taliyihiisii ex dhamma xooga dalka Cabdi Maxamed Hurdaaye taariikhdu markay ahayd 29kii bishii ina dhaaftay September waxaana lagu qisaasay isla goobtii uu ku dilay taliye ururkiisii oo ah dugsiga General Gordon ee ciidanka xooga dalka labadii bishan October ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalab kasida ay ku xukuntay dil toogasho kadib markii gacan ku dhigluhu qirtay inuu si bareer u dilay taliyihii ururka 19aad ee gaadiidka xooga dalka maanta ayaana lagu oofiyay xadkii qisaasta waxaana toogashada kadib la isku dhinacaasay labada marxuum taasi oo ka dhigan inaan hadda kadib dil la isugu degdegi karin laguna tusaale qaato waana bilow kale oo qofkii qof dila tiirka loogu mudo isla meeshii uu dilka ku geystay sida warbaahinta uu sheegay ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalab kasida Maxamed Cabdullaahi Khaliife taariikhdu markay ahayd 20-aad 2022 abbaaro 7-dii subaxnimo waxay maxkamadda darajada koobaad ciidamada qalab kasida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane xidigle xooga Cabdinaasir Daahir Sheekh Xasan Cumar Cabtooy 32 jira ina Xabiibo Cali Cabdiraxmaan ku dhashay xamar ka tirsanaa ururka 19aad gaadiidka xooga dalka Soomaaliyeed kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in uu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuum X dhamma xooga Cabdi Maxamed Axmed Hurdaay oo ahaa taliyihii ururka 19aad gaadiidka xooga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 29kii bishii 9aad 2022 falkaas oo ka dhacay gudaha xerada General Gordon xooga dalka Soomaaliyeed waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed Hurdaay maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 10aad 2022 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa waxaana lagu aasay gacan ku dhiglaha dilka lagu fuliyay iyo taliyihii uu dilayba isbitaalka xooga dalka Soomaaliyeed ehelada marxuumka ex dhamma xooga dalka Cabdi Maxamed Hurdaaye iyo ciidankii uu taliyaha u ahaa ayaa toogashada kadib ka hadlay dareenkooda iyo siday u arkaan qisaasta lagu fuliyay gacan ku dhiglaha iyagoo sidoo kale ka sheekeeyay wanaagii uu bulshada ku dhex lahaa Allah u naxariiste taliyihii ururka 19aad ee gaadiidka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed maxkamadda sharafta leh ee fulisay wiilkaygii ninkii dilay dil toogashada ku fulisay maxkamadda sharafta leh waa ku mahadsan tahay inay disho gacan ku dhiigle nin edeb daruud dilay inay ku fuliso xukun dowladda waa ku mahadsan tahay waana ilaahay ayaa mahadle horteyda lagu toogtay waana ku qanacsanahay horteyda xukun lagu fuliyay waxaan u mahadcelinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ogaatay in uu gacan ku dhiglayahay dilana walaalkii Cabdi Maxamed Axmed taliyaha ururka 19aad waxaan daawanaa maanta ninka la yiraahdo sharciyi saxda ahay ee aan dawladda ka rajaynayna kana helnay maxkamaddu ku maasan tahay ciidamada xuquuq ku maasan yihiin oo ku qanacsana marxuumka la dilay aniga waxaan ahaa afarta bood asan ku tirsanayn asan ugu weynaa asiga dhow reero u lahay alxamdulillaahi dhowr iyo toban cunugay u joogtay wax qaan gaar ma lahayn intuna asay ku tiirsanaayeen taliyaha la dilay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan shaqada dowladda ku wanaagsan dadku xukumo iyo walaalihiisa iyo ilmuhu dhalay isugu mid yihiin aniga 15 sano ayaan ka mid ahaa ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan isla weyni aanan aqoonin 15 sano oo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed aan ka mid ahaa maana arkayna in taliye isaga la mid ah ama ka wanaagsan nin qaali lagu ahaa nin aan la heli karin buu ahaa taliye ururkii buu ahaa aad iyo aad ayaan uga naxnay ugala magaceysanay ilaahay abuuray ma si anaga qaaday anaga inaan dhaafshay